Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa waxaa markii ugu horeysay laga xusay todobaadka yoolalka horumar waara oo loo soo gaabiyay Fairsi Soomaaliland SDGs Week. Waxaana munaasabadani soo qaban qaabiyay hablaha reer Soomaaliland. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dawladda, ururka baananka, aqoonyahan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana uu socon doonaa xuskani muddo gaaraysa 5 cisho. Injineer Hooda Axmed Saxardiid ayaa ugu horeynba waxay faahfaahin ka bixisay munaasabadani. Waxaana ay tidhi Soomaaliland SDGs Week waxa weeyaan markii ugu horeysay dalkeena laga bilaabo ama markii ugu horeysay dalkeena laga xusi doono eventkan waxa soo qaban qaabiyay hablaha reer Soomaaliland oo isku jira fiilal kala duwan waxaan si gaar ah u hoostagareeyay Somaliland Women in Education and Academy Network Sweden laakiin qaban qaabadiisa diyaarintiisa iyo eventkan quruxda badan ee isku imaanay maanta waxa ka dambeeyay hablaha reer Soomaaliland waxaana noo farxada in aradduunka naga soo qayb gashaan programkan sanad kasta waa laga qabtaa adduunka SDGs Week waxa weeyaan madal lagu talagalay bal in la iskaga wareysto progresska aanu dalkeena ama dalalku iskaga wareystaan progresska aanu ku jirno ee 17 goaliskaasi maxay noo bilaaban goaliska maxaynu progress ku jirnaa maxaasaynu achievement u dhownahay hadii aan yara mention gareeyo qodobada ugu muhiimsan ee ugu horeeya waxa ugu horeeya no poverty and hunger oo adduunka oo dhan ay tahay wax lala dagaalamayo dalkeenana waxa ay u eegtahay in ma aragtay qodobadaasi wadaama wax soo saarkii beeruhu imka uu yaraaday isbeddelka cimilada iyo saameyntiisa iyo caqabada ugu noqotay in wax soo saarka beeraha yaraaday dirtii bafartigii iyo hangarkii bay ugu bateen oo maanta aynu arkayna 5 sano ka hor dadka magaalada badan ee dawarsan ayaa ma joogin marka dhibaatooyin baa sababay Soomaaliland SDGs Week wuxuu si toos ah ugu furmay maanta programku wuxuu socon doonaa 5 cisho wuxuu noo gabagabeyn doonaa insha Allah maanta arbacada sidoo kale halkaasii waxa hadalka seekre dambeeyay gaasimeyasha wasaaradda ganacsiga kalluumeysiga wasiirka iskaarsiinta haween iyo qoyahan kala duwan oo ka warabay muhiimadda uu leeyahay kulankani markii la launch gareeyay ilaa maanta 9 sano kadib haddaynu isqiimeyno Soomaaliland qiimeyno waxa ay noo qabsomay aad bay u yaraanayaan mushkiladuna waxa weeye yoolashan waa state led development yoolashan waxa loogu talagalay inuu qaranku hoggaamiyo looguma talagalin in civil society iyo hay'ad iyo qolo ganacsata hayo waxaas ay hoggaamiyaan oo ay ka shaqeeyaan waxa la rabaa in la isleegaysiiyo visionka wadanka national development planka wadanka iyo yoolashan wixii naga qusaya dabeetana state ku uu lead gareeyo oo madaxweynuhu ugu sareeyo oo dabeetana dadka loo sawiro 2030 wadankan sidoo ay kaanaya hadii marka 2030 meeshad waagu kugu bariyaan ay kuuba sawirnayn wax kasta oo aad sameysaa waxay noqonayaan wax iska caadi oo mubaax laakiin marka sawir guudood wada higsato leedahay wax kasta oo halka ka baajinaya dadkaaga waxaad u baahan tahay iska joojiso oo ku tiraahdo halkii aynu ku soconay halkaas inama geenaysa ka leex taasna wuxuu ba sameyn karaa state marka state keenina dawaad arkaysaano maanta yoolasha shaqo kuma leh marka qorshayaasha dunida u yaala SDGs-ka waxaan leenahay qorshayaal waafaqsan oo ugu horeeyo Somaliland Vision 2030 National Development Plan 3 iyo sidoo kale qorshayaasha degmo ee u yaala magaalooyinka dalkeena iyo degmooyinka uu runtii leeyahay marka dadaal badan baa socda laakiin waxa loo baahan yahay waxaas oo dhan in la siin laba loo baahan yahay magazine baan soo saaray 7 sanaba imka aan waday magasiinkaas wuxuu ku soo baxaa luqada afka ingiriiska xoogga waxaan saaray ilaa maalintii aan magasiinka bilaabay Soomaaliland waxyaabo badan bay qabsanaysaa marka waxaa fiican dalkeenu noo xidmooda xoogga inuu isolated ka yahay caalamkii kale maadaama aynaan ictiraaf haysanin waanu ka yara maaragtay go'doonsanahay caalamka intii kale marka inaynu wax yaree wanaagsan inuu samaysanayno bal caalamka intiisa kale gaadhsiino dabeetana sida laynoo arko caqabadaha ina haysta ee yoolasha horumar waara marka la sheegayo dhanka private sector-ka maxaa ka mid ah waxa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee inoo diyaarsanayn capital market-ka inaynu hirgelino waa capital market-ku waa meel aynu ka soo saari karno investment-na waaweyn oo infrastructure ka dhisa nidaam islaamiyana ku dhisan oo sukuugi iyo stoogiya runtii bulshada reer Soomaaliland oo dhan u furnaan karaa si ay uga qayb qaataan oo dhaqaalaha loo abaabulo loo ururiyo sidii aynu hore soo sheegnay waxa ka mid ah xeerashii arrimaha la xiriiray inaynu hirgelino dalku ama dowlad ama dad ama ummadii ma horumarto ilaa inta ay gaarayso heer isku filaasho ah
حق عنصر ما واحد يقودنا سومالي لا واحد يودوك نهاي بط أدو دير بندر هاي استيت بقولي كتو كيلومترا دول بيرد أدو بلارم بنولان هاي معدن بدن بنولان هاي حضنا خيرات هاي لهي نسيه وضم بدن وأفريكا وأن هيسن حضنا ينوه المرسل واجرا وحنا مسنا هاي ما راح ينكوه صينو إن كم تهاي سكتر كبرودكشن سومالي لا وأنا ما راح ينوب بحنا يرينو خارو مركز بينو أنا وحنا مسنا هاي intayna diploma goals ka inaan gaar waxaan u baahanahay inaynu tayeyno adeegena aasaasiga ah ee ay tirarkana ku saleysan yihiin wax barasho tayelabaynu u baahanahay caafimaad tayelabaynu u baahanahay een inaynu horumarinabaynu u baahanahay maxay ahay tolay een deegaankeena iyo magaranaysay wax soo saarkeena markaynu ka hadlayno technology waa muhiim anaga oo saaradahan SDG kan tan kula nay wan ku dadaalana hadda waxaan leenahay training center aan dalayay ku train greeno site technology go simalan waxaan doonaynaa inaan robotic institute aan furno on technology logo finesto rural area la gaarsiyo dadkeena u gaaran access to internet waxaan u baahanahay waxaan inagu iska leenahay waxaan u baahanahay waxay Soomaaliland leedahay waxaan u baahanahay waxaan wada leenahay waxa weeyaan sustainable development goals ka taqalo waxa weeyaan bay ku leedahay waxa dal walba uu ku eegaya murayad isaga oo gaar ayuu su qiimeynaya marka waxaan u baahanahay inaan weydiino sadeen sare Soomaaliland ahay aan si gaar ah isu qiimeyno dan leey aad nooga aqbashan caasimadii aan isoo fadhinay martideed ay ka soo qayb galayashaydaba gurad cunabi MMTV maamil kushuwa 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kenyan hadaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargeys haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargeys kadib dooro 0 oo xidmada casriga ah ee Kenyan waxa kale oo biribirka u bedelan karta internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargeys kadina dooranaya number 1 Kenyan maamil waad ku guuleysatay xidmada Kenyan oo ku shaqeynaysa muddo 48 saacadood ah